madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka faa'iidaysanaya xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka ethoobiya abe axmed ayaa tallaabo aad u wanaagsan oo dad badani ay soo dhoweeyeen waxa uu horay ugu qaaday dhinaca wadahadallada u dhexeeya somalilan iyo dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka ethoobiya oo sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dhinaca madaxda somalilan waxa uu ka dalbaday in wadahadal uu u furo somalilan iyo weliba dowladda federaalka ee soomaaliya waxaana taas bilowgeedii ay ka dhacday waddanka ethoobiya halkaasi oo ay ku kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kulankaasi oo albaabada u xirnaayeen ayaa wafuudii kale ee la kala socotay labada dhinac aysan wax badan ka ogeyn waxyaabihii laga wada hadlay balse madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markii uu kasoo laabtay shirkaasi waxaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya uu kaga dhawaaqay in uu ka bixinaya raaligelin dhibaatooyinkii loo geystay gobollada waqooyi ee dalka soomaaliya ee somalilan waxa weeye waa burbur dowladeed waana burbur midnimadeenna ah muddo hadda 60 sano laga joogo yaan xorriyadda qaadanay muddadaasi aan qaadanay dowladnimadeennu xaqiiqatan waxay ahayd urdun siday ku dhalatay iyo siday ku timid haddaan dib idinu xasuusiyo muddo 2 bilood hadda nagu soo socota waxaa go-aan qaatay wafdigii ka yimid gobollada waqooyi ee ingiriiska gumaysanayay iyo gobolkii koonfureed waxay ku heshiiyeen qaabkii dowliga ahaa ee dalkan lagu wadi lahaa hadduu yahay federaal system iyo hadduu yahay unitary system waxay isla qaateen in la qaato unitary system waana ku heshiiyeen laakiin waxaa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa ergada ahayd oo ka timid waqooyi ma aysan gorgortamin mana aysan weydiisan waxay ku beddeshaan midnimadooda ma aysan weydiisan taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad wadaniyiinah dad raadinayay dowladnimo dad raadinayay midnimo dad gob ah inay ahaayeen koonfurtii aabayaasheen ay ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan see wax u qaybsannaa see wax u rabtaan ma dhicin waxay ku qanceen wafdigii ka yimid gobollada waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtooday awood qaybsigaysa ka helin iyay ku qanceen halkaasi dowladnimadeenna waa nagu dhalatay xornimadeenna waa qaadanay laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldame la saxay oo sidii saxa ahaa wax loo qaybsaday koonfur iyo waqooyi muddo yar ka bacdina dee isbeddel baa dhacay waxaa la wareegay dowladnimadii militar ciidamadii baa la wareegay waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo ilaa dagaalkii 77-dii dadkii inta badan ma fahamsanayeen hanti wadaag dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay aada bay dowladnimadeenna ugu daciiftay dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid dhaqaale xumo badan baa dhacday halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday oo sheeganaya cabasho badan iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa khaasatan ethoobiya oo qaarkood soo hubaysay ilaa 88-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee hargeysa khaasatan oo dad badan ay ku naf waayeen dhib badan uu ka dhacay dhaawac badan uu ka dhacay qax badan uu dhacay hanti badan ay burburtay waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee
dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeennii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa waxaan rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah marka. Waxaa loo baahan yahay garowsh. Garowshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo. Wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. Inaan cudurdaar ka sameyno, inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheennaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataa. Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa marka. Haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aynan u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo ilaah hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa ku sii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscaafino kulligeenba, inaan iscaafino. Markaan iscaafino yaa cadaalad la heli, marka cadaalad la helo yaa nabad la heli, nabad marka la helana nolol baa daba socota. Intaasi kadib waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay booqasho wada jir ah ku tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo wadahadalka bilowgiisa qaybta ugu muhiimsan ay ka bilaaban doonto. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo wada jira lagu wadaa in ay tagaan magaalada Hargeysa, balse dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyay. Waxaa ka mid ah dadka jawaabaha adag bixiyay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleban badanna farmaajaala soo wada yaa soo wadee bas wanilaalikuba haddii uu yidhi dhiika kan Ethiopia haysa waad moodo hadda inaanu madaxa qaranbooda qarabadaba wuxuu arkaa isaga baad mooda hadduu na waa keeni xamar ma soo dhaweynino loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay cabdisababa oo wasiirka arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweynuhu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirka arrimaha dibadda oo arrimanaya anigoo aanu wada soconno war in laysa lakubasaa moodeen ma inagu waxa weeye waan ku soo dhaweyn maynu abe axmedna waxaan leenaa waa inaad yar waan noo keenidii laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxdu beryaha u sii tahay hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna deesasoo midna waa soo dhaweynaynaa midna soo dhaweyn maynu. War naga daa, war naga daa duu bay nuhayna. Adadana u kaadsan. War naga daa day nuhayna. War i daaya. Adadana rii kaadi. Sana sigo garaa. Kow. Har shuruud la ku xidhi ma inaa naga joogo. Waayay, la yiri yoo la yiri. Haddana digi waa. waaye suru waxba ku xidhin bayna waryaa noo keeni baan leen oo la leeyahay dowladdaa tiri aan ku adyiddo aan ku ayiddo kow hadduu la yimaado
بديني بينه لكن جنب بنحوينه ومعتنا في الصومالي هذا أبل لصعدور هالنخل sidoo kale masuuliyiin ka tirsan Soomaaliland ayaa siyaabo adag waxay uga hadleen in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu san imaan karin magaalada hargeysa ee caasimada Soomaaliland isla markaana ay san soo dhaway doonin oo ay ka hortagi doonaan in madaxweyne farmaajo uu soo galo gudaha Soomaaliland waxaana ay ugu baaqeen dadka in ay sameeyaan mudaharaadyo iyo qorsheyaal ay ugu hortagayaan socdaalka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo haddii arrintan ay hirgasho ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee ka dega magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland kadib maxamed siyaad barre